الرحمن رتل وزيد من منهل القرآن واقرأ وحرك نشوة الإيمان وعي القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن الدنيا والدين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد waxaan jeclahay inaan kelimo gaaban ka idhaahdo munaasabad maanta oo kale 14 bisha February loo dabaaldego oo loo damaashaado waa munaasabada loo yaqaano yawmul alhubbi ama ciidul hubbi baa la yiraahdaa waa maalintii jacaylka ama ciida jacaylka loo yaqaana waana arin soo jireen ahayd ilaa waqti dheer oo asalkeeda marka la raad qaado iyo xididkeeda u noqonaysa dawladihii hore reer Yurub khaasatan dawladda loo yaqaano Romaaniyiintii ayay ka soo jeedaa waxay sameyn jireen damaashaadyo iyo ihtifaalaad shacbi ah maanta oo kale waxay isdhaafsan jireen xalawiyaadka iyo ubaxyada iyo hadiyadaha waxa la isweydiinayaa runtii munaasabadani asal ahaan markii la raad qaado san tilmaamayba waxay leeyihiin waxay ka soo jeedaa kaahin ama nin muxuu ahaay say dhahaan qisiis ah oo kamida qisiisiintii kaniisadda katholiga ayay ka soo jeedaa oo isagoo xabsi galay muxuu ahaayay ay arintani ku dhalatay kadibna waxay noqotay halka markay ka bilaabatay wixii ka dambeeyay mid ay dawladaha iyo nidaamyadii kala dambeeyay ee Yurub ay qaataan kadibna waxaaba loo bedelayba in laga dhigo munaasabad caalami ah oo maalinta jacaylka maalinta cishqiga waxaasa lagu magacaabay waxa runtii laga maarmaan ah ruuxa muslimka ah ama cid kasta oo aqligiisa iyo maskaxdiisa ixtiraamaya inuu isweydiiyo xagee ka soo jeedaa masterkeedii iyo asalkeedu xagee ka yimid maxaa loola jeedaa ruuxa muslimka khaasatan inuu miisaanka saaro oo yiraahdo aniga caqiidadayda iyo sharcigayga iyo waxaan rumaysnahay iyo diintaydu maxay ka qabtaa arintaasi marka waa arin si fudud dadku ay isaga qaateen khaasatan da'yarta iyo dhalinyaradu ay si fiican u qaateen dad inta badan mujtamaca xumaantiisa iyo inuu inxiraafo dhaqan xun qaato jidka wanaagsan ka leexdo ka shaqeeya oo mujtamacaadka muslimka ka dhashay ayaa aad uga faa'iideysta oo maanta oo kale iyo caawo kale waxay qabtaan meelo la isugu imaanayo oo muusiga iyo heesaha iyo da'yarta iyo wiilka iyo gabadha iyo yani dhibada yani aad fasaad fara badan iyo dhibaato fara badan ay ka dhacayso taasi waxay keentay marka inaan baraarujino arintan iyada ah
waxa ay tahay iyo shariicada islaamku waxay ka qabto horta intaanan wax kale u gudagelin waxaan doonayaa inaan tilmaamo asalka usuusha shariicadeenna ka mid ah wuxuu tilmaamayaa jidaynta addoommada loo jideeyo shay ama shay laga reebo ama shay la faro jidayntu ilaahay baa iska leh tabaaraka wa tacaala allah tabaaraka wa tacaala xuquuqdiisa khaaskaa bay ka mid tahay addoommaduna xaquma ay lahaa inay waxay doonaan dejistaan waxay doonaan samaystaan waxay doonaan jidaystaan hawshaasi waa hawl ilaahay khaas leeyahay tabaaraka wa tacaala ciddii faragelisa oo nidaam iyo xaflado iyo damaashaadyo ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka soo jeedin ciddii addoommada u dejisana ilaahay tabaaraka wa tacaala xaq khaas u lahaa ayuu ku qabsaday oo farageliyey am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh magaalada madiina maalinkuu yimid reer madiina 2 beri bay lahaan jireen oo damaashaadaan oo ciidaan labadii beri nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi ilaahay wuxuu idinku bedelay 2 maalmood oo idinka khayr badan waa labada ciidood ciidul adxaa ramadaan ka dambaysa iyo ciidul fitr waxaan u jeedaa ciidul fitriga ramadaan ka dambaysa iyo ciidul adxaa oo carafada ku jirta ciidu carafa aan dhiraahno labadaas ilaahay idinku bedelay wixii hore lahaan jirteen nabigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam waa la idinka bedelay tuura sidii bay kaga tageen waa qodob labaade maalin iyo habeen ama saacad in camal lagu khaas yeelo oo la yidhaahdo camalkaas iyo maalinkaasi way isleeyihiin iyadana waa xaq ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay oo addoommadu aynan awooddeeda lahayn rabbigeen tabaaraka wa tacaala isagaa maalmaha iska leh saacadahana isagaa leh acmaasha habeenkii iyo maalintii iyo saacadaha la qabanayana isku khaasyeelidda iyo isku xidhidda ilaahay baa iska leh addoommaduna inay farageliyaan waa khalad arrintaasi marka la yidhaahdo maalinka jacaylka oo bisha February ama Febraayo 14keeda ah sidaan tilmaannayba asalkeedu waxay ka soo jeedaa gaaladay ka soo jeedaa reer Yurub bay asal ahaan ka soo jeedaa hadday gaalo ka soo jeedo maxaadiir aad u fara badan oo sharciyana way xambaarsan tahay oo ay laasim tahay dadka muslimiinta in looga digo ruuxu wuxuun iimaan ah ama caqiidadiisa iyo diintiisa u danqanaya ama xataa caqligiisa ixtiraamaya in looga digo oo lagu baraarujiyo dhibaatooyinka ku jira iyo mukhaalafaadka sharciga ku jira waxaa ka mid ah kow waxaa ku jira taqliidul kufaar wal fusaaq gaalada oo la iska raaco oo waxii iyagu keenaanba aad iska daba gasho arrintaasina waa arrin ka soo horjeeda asal ka mida usuusha shareecada oo ah shareecadeennu waxay fartay dhaqamada kale ummadaha kale dhaqankooda akhlaaqdooda munaasabadahooda diintooda caqiidadooda inaan khilaafno waa asal ka weyn oo usuusha shareecada ka mida laakiin oo asalka isaga waxaa ku tusaya qur-aanka kariimka ah allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacinaa waquuluu ndurnaa war dadka mu'miniinta ahow sida yahuuddu ay raacinaa u leedahay oo kale kelimadaasi ha isticmaalinoo raacinaa ha dhihina laakiin beddelkeeda waxaad tidhahdaan undurnaa yacni waxaa loo diidan yahay inay kelimo ay yahuuddu isticmaalaysay macno xunna ay u isticmaalaysay inay mu'miniintu ku kadsoomaan oo waxaa laleeyahay kelimadaasi iyagaa isticmaalay macno xun bayna ula jeedaane ka wareegsada oo kelimo kaloo undurna abaa beddelkeedii la siiyey waxay tilmaamaysaa baa laleeyahay asalka in la khilaafo dhaqamada iyo muxuu ahaayey afkaarta iyo akhlaaqiyaadka ummadaha kale in la khilaafo waxaa nabigeena ka sugan sallallahu alayhi wasallam inuu yidhi man tashabbaha bighayrina falaysa minna ciddii ummado kale isu ekaysiisa oo dhaqamadooda qaadata oo munaasabadahooda qaata naga mid ma aha saasuu nabigu yidhi sallallahu alayhi wasallam xadiis kalena wuxuu ahaa yacni man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum
ciddii dad isku shabahda oo dhaqamadoodii ciidahoodii munaasabadahooda qaata oo siday iyagu yihiin dabagala nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam ayagu ka tirsan yahay xadiidka hore wuxuu leeyahay naga mid ma jidka nagi ma hayo xadiiska dambana wuxuu yidhi hadduusan naga mid ahayn xagee buu ku biiray ayagu ka mid yahay buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh isla sidaa haddana isagoo nabigu u hadlay haddana wuxuu tilmaamay ummadiisa in laga heli doono qaar yacni wax alla waxay ummadaha ku arkaan iska dabagala oo aan isweydiinin caqlina ku miisaamin cilmiga garashana aan ku miisaamin laakiin waxay arkaanba uun iska raaca nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam la tattabi'unna sanana man kana qablakum ummadihii idinka horreeyay jidadkoodii baad raacraaci doontaan diraacan bidiraacin wa shibran bishibrin wa diraacan bidiraac yani taako iyo dhudhun ayaad u dabageli doontaan xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh xataa hadday godka abeesalugalayda galaan waad ka dabagelaysaan markaasay saxaabadu waxay dhaheen yaa rasuulallah alyahuud wannasaara wa yahuud iyo nasaarada nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam faman yaa kale xadiiska muxuu ahaayey qaybo ka mida waxaa ku yimid xataa qaar iyaga ka mid a hadday hooyadood jidka bartamihiisa ku qabsadaan qaar muslimka ka midoo ku raaca oo hooyooyinkood jidka ku qabsadaa la helaya yacni waxa weeya dad muslimiinta ka mida oo aan waxba kala saarin maskaxdoodu waxba shaandhaynin keliyata uun waan arkay iyo muxuu ahay waan soo gaadhay iyo waan maqlay kadibna iska dabagala oo sida waxay yidhaahdaan shimbirtii la dhihi jiray babaqaada kaasuuku baa la yidhaahdaa waa shimbir dadka uun codkiisa unbay jishaa oo markay codkaaga maqashay qabataa sidaad u tiri bay u dhahdaa laakiin iyadu wax kale lama timaado walilasaf dad badanoo waxaa jira uun wixii ay maqlaan iyo waxay arkaan uun qaata wax lama yimaadaan ayagu ma soo biiriyaan wixii ay arkaanna ma shaandheeyaan oo ma kala saaraan laakiin waxay arkaan oo dhan way qaataan oo way liqaan oo wanaag bay u qaataan taasi waa ku jirtaa oo gaalo dhaqankeedii la qaatay weeye waa midda labaade waxaa ku jirta addacwatu ila alfuxsh dadka oo loogu baaqayo oo loogu yeedhayo xumaan iyo fuxshi iyo zino iyo waxaan munaasib ahayn khaasatan dadka da'yarta wiilasha iyo gabdhaha arrintaana waxaa tawallinaya dad badan oo magaca mujtamaca muslimkaa ka tirsan oo ka dhashay oo runtii waxa weeye la dhihi karo waa ducaatul fisqi waa dadka xumaanta ugu baaqa ummadda khaasatan da'yarta lugooya waa sida fanaaniinta in badan oo ka mid ah oo maanta oo kale ama caawoo kale waxay qabanayaan xaflado waaweyn oo raqsi iyo da'yartii iyo wiilashiiyo gabdhihii iyo laba yani wiil iyo gabadh isjecel iyo muxuu ahaayey waraaqaha laysu dirayo iyo ubaxyada iyo yacni aad yaabaysa ayagu dabcan laga yaabo inay ka tijaaraysanayaan oo ka ganacsanayaan oo waxoogaa ka uruursanayaan laakiin in badanoo da'yarta ka mida bay akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii fasaadinayaan qur-aanka kariimkaana allah wuxuu ku tilmaamay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira yacni dadka jecel inay xumaantu faafto faaxishadu faafto zinadu faafto akhlaaq xumadu inay ku faafto mu'miniinta dhexdooda alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waxay leeyihiin cadaab xanuun badan cadaab weyn oo xanuun badan bay ilaah agtiisa ku leeyihin tabaaraka wa tacaala yacni waxay ka shaqaynayaan inay da'yarta lugooyaan meelo isugu keenaan ay isku xidhaan wiil iyo gabadh waa maalintii jacaylka waa maalintii cishqiga riwaayad noocaas iyo film noocaasa loo daaro kadibna caqligooda la xado sidaa loo fasaadiyo arrintaasi way ku jirtaa waxaa kaloo ku jirta yacni xishoodkii oo lala dagaalamayo ama la burburinayo nabigeenna sal alla alay wasallam waxaa ka sugan inuu yidhi xishoodka iyo iimaanku way isku lamaan yihiin midkood markuu tago kii kalena waa tegay haddaadan xishoon lahayn diin ma lihid inna mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit hadalka murtida ah ee ambiyadii hore laga soo gaadhay wuxuu tilmaamayaa haddaadan xishoonayn waxaa doonta samee yacni ruux mar hadduusan xishood lahayn diin ma leh iimaanna ma leh xishoodkaasaa marka baabkaasaa la jabinaya baabkaasaa la baabi'inaya wiilal yar iyo gabdho yaryaroo yacni waan ku jeclahay iyo caashiq baa i haye iyo muxuu ahaayey bannaanka la imaanahayo oo yacni waxa weeye haddana qaawanaanta iyo curyiga iyo muxuu ahaayey cawraadka iyo aad la yaabayso
waxa noocaasoo kale ah marka yacni wax weeyaan waa dacwa iyo baaq iyo yeedhitaan dadka loogu yeedhayo fuxshi iyo xumaan iyo akhlaaq xumo iyo diin la'aan iyo xishood darro loogu yeedhayo intii yaray sariigtii ku laabnaydna da'yarta la baabi'inayo waxaa ku jirta sidoo kale almujaahara bilmacaasi yacni xumaanta oo lala jahro xumaantu iyadoo hadda uu xumaan wada ah oo dunuubtu dunuub wada oo jaraa'imtu jaraa'im wada ah haddana markii bannaanka loola soo baxo oo la dhiirado way ka sii daranta nabigeenu wuxuu sallallahu alayhi wasallam xadiidka saxiixaynka ku yaala kullu ummati mu'aafa illa almujaahiriin ummadaydo dhan waa mid la cafinayo ilaa kuwa dambiyada muujista mooye meelaha loo kiraysanayaa lacag baa laga uruursanayaa daa'irtii baa la isugu yeedhayaa wiilil iyo gabdhaa isdhexgelaya maxaa dhacaya allahu aclam laakiin nasaaha ma jirto laa shaka fi dalik laanna waxa weeyaan yacni da'yar diin yar oo aan waayo arag ahayn oo meel inta loo kireeyo loo yimid oo dhaanis loo ciyaaray oo filim beena loo daaray oo kadibna ayagii laysku sii daayey yacni waxa weeyaan waa foolxumo weyn waay waxyaalaha noocaasoo kale ah waxay ku dhacayaan muxuu ahay calaa mar'a wa masmac waa xumaan bannaanka loola soo baxay waana miduu nabigu tilmaamay sal alay wasallam inuusan ilaahay cafinaynin iyadiiyo dadkeeda waxaa kaloo ku jirta iyadana tadliil alaxdaad dadka da'yartoo la lumiyo xumaan oo la jideeyo nabigu wuxuu uhi sal alay wasallam man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min hayri an yanqusa min awsaarihim shay ruuxii xumaan jideeya oo ummaddu kaga dayato oo ugu yeedho oo lagu raaco isagana dembigiisa waa leeyahay in alla intaa ku raacdee baaqiisa soo raacdayna dunuubtoodana wuu qaadanayaa wala yaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim dembiyadoodiina way xambaarsanayeen iyo culayskoodii inta ay luminayeen lugooynahayaanna iyadana culayskeedii way xambaarsanayaan dunuubtoodii in la eg kuwan meesha tagay ee iyagana da'yarta lumaysana nin walba dembigiisa waa leeyahy laakiin kan odayga ahee kaabbaha ah ee xumaanta ku baaqaya ee fannaanka sheeganaya ee muxuu ahaayey balaayada akhrinaya ee dadka lugoynaya inta uu xambaarsanayo xuduud ma laha waxaa ku jirta sidoo kaleeto oo aad halis u ah mas'aladu waa nooc qasulfikri ah waa duulaanka maskaxda waxa la yidhaahdo yacni ummado kale waxyaale ka soo jeeda in maskaxdaada lagaa dhaadhiciyo wixii halkaa ka yimaada waa saxsan yah waxna aadan kala saari karin reer yurub iyo reer bari iyo reer galbeed wixii ka yimaadaayey waxaa waajib ah maskax kala shaandhayso inaad leedahay oo wixii xunna aad dhinac isaga tuurto wixii manafacaadlana aad qaadato aan caqiidadaada iyo mabda'aaga iyo diintaada ka hor imaanayn laakiin haddaad noqoto qashinqub maskax aan shaqaynaynin waxay aragtaba qaadata in maskaxda lagaa qabsado waa duulaanka ugu daran waay in dalkaaga la qabsado hantidaada la qaato dumarkaaga la kufsado waxaa ka daran in maskaxda lagaa gumaysto oo inta wax laguu soo dejiyo uun aad noqoto suuqii lagu suuqgeynayay oo inta wax laguu soo sameeyo uun lagu yidhaahdo qaado oodan isweydiininba waxaan maxaa dhib ku jira maxaase dheef ku jira xaggee buu ka soo jeedaa keliyata waan arkay waa la yidhi waa la soo ahaan jiray waa la soo waday waa nooc marka maskaxda gumaysiga maskaxda waa gumaysiga maskaxda runtii halistiisa leh oo muxuu ahaayey ibni aadannimada iyo maskaxdii caqliga intuu ka saaro buu sida xayawaan la hoggaansan karoo kale oo inta xadhig lagu xidho sidii doono laga yeeli karo buu ibni aadamka ka dhigaya waxaa ku gabagabaynayaa oo aan ku khatimayaa oo aan doonayaa inaan soo jeediyo digniin aan u jeedinayo dadka muslimka ah ee diintooda danaynaya ee aakhiradooda danaynaya ee adduunkooda danaynaya ee akhlaaqdooda iyo caqiidadooda ka naxaya baaqaan u soo jeedinayana wuxuu yahay maalin la yidhaahdo maalin jacayl islaam ma laha gaala iskale adiga iyo gaaladuna inaad kala socnaataan oo aad mabda'aagii caqiidadaada iyo akhlaaqdaada aad ku soocan tahay waa asal loo baahan yahay inaad ilaaliso waa arrin la doonayo in mar walba ay miiska saarantao lagu baraarujiyo da'yarta iyo
yacni wax weeye muslimiinta guud ahaan khaas ahaan dadka da'yarta oo iska wareersan marar fara badan iska wareersan marka yacni waxaan doonayaa inaan baaqa u jeediyo waxaan doonayaa inaan baaq u jeediyo sidoo kale dadka shaqada ka dhigtay inay ummadda akhlaaqdeeda iyo diinteeda ka ganacsadaan oo intay wax u soo abaabulaan waxoogaa ka uruursadaan maalmo ay ciyaarsiiyaan mahrajaanaad iyo waxaan waxba ka jirin oo luminahaya intay u sameeyaanoo waxoogaagii jeebkooda ku jiray ka daadsadaan diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankooda burburinaya ayagana waxaan dhihi lahaa in badanoo idinka mida waa dhinteen maanta ilaahay agtiisay tageen oo qabrigay galeen in la soo warsadana waa ficnaan lahayd idinkuna waxaad ku talagelaysaan adduunka waxaad doodaanba sameeye laakiin maalin baad leedihiin waxaad idin dhihi lahaa qabrigiinna ka fikira oo qiyaamadiinna u naxa oo rabbi baad hor istaagi doontaane ku xisaabtama oo naar iyo cadaab baa jiriya xisaab rabbiya ku talagala khalqigan ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo addoommadiisa lumintooda iyo baadiyayntooda iyo fuxshiga iyo xumaanta iyo dhaqanxumada iyo akhlaaq xumada ducaad ha ku noqonina ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala ummadda diinteeda uga baqa shayaadiin ha ku noqonina ummadda shayaadiin xumaanta iyo fasaadka ugu yeedha ummadda ha ku noqonina haddii kaleeto adduun iyo aakharaba sidii kuwa badan ku dhacday baraka la'aan iyo diin la'aan iyo akhlaaq la'aan iyo khaatumo xumo iyo meel xun baad ku dambaynaysaan ilaahay tabaaraka wa tacaala towbadda hana waafajiyo qalbiganagana ilaahay tabaaraka wa tacaala xumaanta ha ka ilaaliyo da'yarta muslimka wiilashiiyo gabdhahana allah xifdiyo ninkii xumaan la doonayo oo fasaad la doonayana ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu hanuuniyo hadduu hanuun u qoray hadduusan hanuun u qorinna ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ummadda ka qabto oo uga raaxeeyo ayaan alla weydiisanaynaa kelimaadkaasaan jeclaystay inaan baaq ahaan ugu soo gudbiyo ummadda muslimka ah oo maanta iyo munaasabadan hadda aan joogno fasaad fara badan ilaa iyo caawa la doonayo in muxuu ahaayey laga sameeyo ama loogu yeedho ama muxuu ahaay laga fuliyo hada wabillahi tawfiiq wa salli allahuma wasallam calaa nabiyina moxamed wcala alihi wasaxbi wasallam